السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كنتو عنا وناكسن قبلو سيتين في عنتين عفمت كنا كورما لما انت هذا وفي عنا وحرجينا ان نكون عفمت قبتين هادي اتشانل كي كو عصبت هاي حمده وميديكور سودوا واتشانل كي قبلها صوماليات هادي الخرن ولا شوكتنا مقالك اللي اكتيسا نوصار كومي تقرح بضانا نوغسو بيحي هادي هادو لغو عصبت هانا سبسكراب نوصار سودوا وقعما فروك سودوا تشانل كان واه تشانل قبار كستو صوماليات اللي لا تشانل اقف بليا دين ليا ما قبار كستو صوماليات اسكالي قبلها صوماليات يالغودي رجليا ربيتان كودي الوسو قد بيا دانها فميلان صوماليات نوال لغا حلا سودوا هذا gabdo sida ay nisheega WhatsApp kaygu aad u buuxa laakiin hadda waxa isku dayaa inaan WhatsApp kayga bareeyo insha Allah taala oo qisadii barnaamijyada ila talida iyo barnaamijka hooyada guuleystay labadaba insha Allah taala ay soo laabtaan hadaba gabadhan Soomaaliyeed qisadeeda wax fiican ay ka baraneena waa waxa uu soo dadajiyo soo qaatay waa hooyo Soomaaliyeed dhalinyara waxay haystaan laba caruur ku waxa ay rabaan inay u soo duceysaan wixii ma taqaana fikir oo aad qabtaan oo committee ugu soo gudbisaan waxay iga codsatay inaan qasadeeda gabdhaha Soomaaliye u soo bandhigo sidee gabdhaha Soomaaliye ugu soo duceeyaan hadaba hooyadaani waa hooyo Soomaaliyeed wadankeenii wadanka Afrika meel ka mid ayayna ku nooshahay hooyadaani wiil ayay iscalmadeen wiilki ayay isguursadeen Soomaaliyeed wiilki Soomaaliyeed markii isguursadeen ee ay guri iskugu imaadeen noloshu kale isguursado easy maaha horta guurku ma aha wax sahlan mana aha wax easy ah furriin kuna sidoo kale ku degdegnaa inaan guursanin waan ku degdegnaa inuu furriin dhacana waan ku degdegnaa bisaraaxan xaqiiqiyan ma kala rabo marka gabadhan Soomaaliyeed waa isguursadeen wiilkan si qurux badan ayay isku arooseen gabadhii wiilkii markay isguursadeen adigoon wiil Soomaaliyeed u ahaa waa wada dhaqmeen owlaad bay ilaahay kala siiyay uurkii markii ay yeelatay iyo guriga hooyadeed aaday guriga hooyadeed markii aaday ee uurkii yeelatay wiilkii gabadheedu guriga hooyadeed joogta oo ku maqan dee marka horena khilaaf nin iyo naag isqaba dhexmar way isdhexmar jireen haddii lagu yiraahdo 10 sano guri leeyahay maanta haddii aan iraahdo weligay odagay isku ma dhicin waxaas waxaa la yiraahdaa hunuhunuda kaamirooyinka guurku labada qof markay horta si dhab isku jecel yihiin buuqooday qaylidooda ma yara waa la isqabsanaa laakiin labada qof oo isqaba oo u guriga degan waa inay labadoodaba ka go-aan tahay inuu gurigan dhaqnaado hal qof xataa maaha labadooda waa inay ka go-aan tahay inuu gurigan dhaqmaado labadoodaba waa inay ka go-aan tahay inay diyaar u yihiin inay owlaadaan hooyadoodii aabood ku dhex koraan waa inuu qof kasta qof kale uu qof kasta diyaar qalbadiisa ka tahay inuu gurigiisa u dhisnaado owlaadiisii xaaskiisa u faraxsanaada gabadhna sidoo kale gabadhaani waxay tiri abbaay hal gmail ayaa wada haysana emailkii ayaa waxaa iigu soo dhacay tiri sawiro loo soo diray oo asagu uu kula jira gabar Soomaaliyeed oo daan ka shuminaay xaamila waxay tiri waan ahaa waxay tiri ninkan wicitaankiisa way ugu yaraa iyo xariiskiisu laakiin markaa isla joognay tiri wax buuqa yaroo labada qof oo isqabta inay isqabsadaan wada nool aan ahayn nama dhexmarin waxay tiri aadan uma sayray waan karay waan cadaamay waan istareysay waan wacay wuxuu yiri tiri abbaay macaanto iftiidana xora waxba kama geli ciddan sawirin la galaayo buuqaygala dultag ogay fanaanka qaaday marka uu maqlay tirna isbitaal ku jiro foolanaya muddo kadib ayuu taleefanka layga soo waxay waan iska heshiinay soo noqo uu yiri soo noqoshadii aan noqonayay ayaan waxaa isku qabsanayay tiri alaab guriga taalay walaliis baana soo kala dhexgalay been badan ayuu iga sheegay gurigaada kusoo noqaa la yiri sheekada way cuntami weyday tiri maadaama ninkii shaalna waxaa uga sameeyey maanta wax tiri uu been iga sheegay oo wuxuusan isin leegu siiyey oo waxaana qaadan uu leegu qaatay way qaaday go'aana ka gaari tiri waxay dhahday suuysa waxay gurigaada walaal gurigaada ku noqo waxay tiri maalmo tii soo yiri soo noqonaysa ma soo noqonaysa soo noqoysa way ka furanta ma soo noqonaa wala ka furnaa bye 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 ku yiri tiri familka wax tiri la hadlay xubnuhu madax ku garaacday waxay tiri wajiga la hadla hooyada abeen wajiga kula hadla adoo warka soo duub soo dalandili gabadhi gurigeedii kusoo noqotay sheekada gunteedii gabagabeedan jecelahay iyo meelaha boontiyada muhiimka ku jiraan gabadhi gurigeedii ay timid guriga kusoo noqotay biilkeeda ay qaatay laba beebin ilaahay uu siiyay bilow cunugeedta waxay tiraabaa macaanto ninkii uu isbedelaba
نك أنت أن كم أقنعه بس بدري ترني شقيستو هاي شق ده مو بعد التوتي هتلي واحد تري مارن تيودن وتيفا لحساء سوقلا قلبتو شقي الرارات سلا هاي تري هبين كيودن ما بلكم ملا فريا مالي مال ما هكمل ده هاي تري بواحد تري موبايل كيس جرو قتدي مركو موبايل جرو قتدي إلى وعبت الناس طول عن واحد تري موبايل كيفي وح أركي تري نك إقامي وفرست فرت جيز أما حبنت الترانكا وواحد تري قاون وواحد تري أروذنن سيدي إني ما كان واحد تري قبلي كاميرون كدوباي عمل وواحد تري قاون ونعد عدانا ودمانا يوروب تي واحد تري ودمانا كلا ودنا يتهما قل نعد عدانا وصومالي أفريكان طورا إحين ودنا يا أركي تري قرالة بضل واحد تري واقي يا بسود دمي قبل كا واحد تري بري وانسكا ويا ويميت وانتو سواحان حاوس من محاكا قروري تشدر محاها كاقل حتى لو سحنا شيء موبايل كيس وحتى لو إجت ضفي وحتى لو حناقي وبحي أنا وحتى لو نية جبكي يعيلكي يعرضي وحتى لو جورجي قلت شو وحتى لو قف أنا وحتى لو أيكر نينك يجي وحاسة مينا هان أركي لكن وحتى لو أباي أنا جو أن كم نية جباي وحتى لو هذي نينك وحتى لو أنا وح نية ذوهين أنا هذا ربي وحتى لو حنا أركي وحتى لو هذي نينك وحتى لو حنكو أركي إنترس الآن إيه ما باهنو كيري مسينايو حدا وحي تري تلابا قادو مباع بعي تري بيلي مسينايو وحي دا أفو قرق قادو وي عاينا إرهي داوعو إدها تذكرو مسالي وصو قادرا هبلاي وشقيستا هبلاي وحباي ترتي هبلاي وقرح بانتا هبلاي واسان وحي تري مقالة باد ديان وحي تري وي إدتيي ولاشي وحي تري مقالة جيس كدقا وحي نهضا دان صوب وغي تري أفكو قوسنا في مليقي مرم وروحي تري نينكي أنا يقلن بإي مجيدو ninki wuxuu isku bedelay banuu walan marka walaalayaal oo waan istareesay waan isla hadlay ninki xibintii tartu dira video camera ka waca balaayo ka daba wareega habeenka wana waxa tir balaayo fartaysana ana waxa tir ima soo jeedo hada la hadlo waa walanta wan qeyla baantu leeyahay waa ay caaya bilkaas waxa tir yaruna siina ma wax kale kuma qabo xush ma darro iyo waxa tir qadar ilaahay iyo saqataani mana waan ku arkay aniga marka meesha marka bar waxay tiri walaal ila soo taliya inuu gurigeeyga doon ma jecli ma hal dhooto xaalay tiri fur waxa weeyta mina ku furaan rabtaa or maxkamada warqadaada ka doono marka waxay tiri ahday waa lay aqli celiyo waxa la daa maxkamad dagtid oo ninkan ad furriinka adigu dalbatid oo wlaadiisa ayaa farta ka saaray soo siineysa marka waxay dhahdaa baayo ninka wajaan kula noolaadana malahan oo waxay tiri caay iyo aflagaadu igu haya iyo waxay tiri respect xumo xushmad la'aan taasna way dhacday ani marka hal ila soo taliyo anigu marka horta waligay gabadh Soomaaliyeed ma dhihin gurigaaga dumin mana dhahaayo laakiin ninka gabadhaan qaba waa nimanka gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka kamid yahay walaalay macaanay dumarkii Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu ku saladow tusay balaayala la guursaday nimba la guursaday wii ninkeyga waa naag guursanaa ninkeyga naag ilaal gabdhihii xaraantii iyo saqajaanimadii kale naag baa ugu daray war ninkii naag guursada naag xalaal guursada waa nin adigana caafimaadkaaga ka fakaray asaguna ilaahaygii abuurta ka xishooday ee fakaray laakiin been ma inii sheegaye yaa in naag lagula guursadaahu yaa waa wanaag sababtu waxay tahay ragga hadda jira walaal macaanto hadduuba naag kula guursaday adna caafimaadkaagu ka fakaray asna caafimaadkiisa iyo alla ka cabsiga iyo gurigan iyo owlaadan caafimaadkooda ayuu ka fakaray laakiin dumar badan oo gabdhaha ka cararo ay jiro laakiin aanan ogeyn inaysan rag badanna ayaguna ay balaayada gabdhinka falkiyaha oo kale uu falkiyo inuu soo sineysto oo farjigiisa diro oo maanta dhanna ka daba wareego yaa walaal wax kaa qeyr badan inuu guursado caafimaadkiisu ka fakaray marka anigu gabadhaas waxaan leeyahay laba wax iska ogaaw laba wax iska ilaali labo ayaan kaala talinaa maanta ninkaanu uu kaamira meel ku geliyo kaa duubarta waa kaala talinaa sababtu xitaa ninka asagu aabaa oo xaasle oo qaladka iyo saxda kale yaqaana virjigiisi naaga u qaybinayo u diraya ee naaga ka daba wareegaya ya walaali macaanta sinadu kaliya maahan in ma taqaan lays dhaqdhaqiimaha sinadu kaliya zinada waxaas oo kale waa zino infaanti ninka u bareeri inuu waxaas sameeyaa hun inuu adiga inta meel kaamira kuugu xiro uu kaa duubo ee muuqaalkaas uu lacag ka sii faa'iido sii gato sii diraaho waxba lama marka horta iska ilaaliyo kaamira kaa duubo taas waa midda koobaad kow tan labaad caafimaadkaaga ka fakar ninku yoo socodarkuu keenin ninkaan garaashka beexaaniga ah walaal macaanay yoo socodarkuu keenin yuusan AIDS iyo xanuuno aadan ka caafimaad yuusan ku keenin iska ilaali anigu taasaan ku iri guriga dhisitaankiisana
adiga go'aan kiska waliga gurigaaga dhisteen kis qof bilaadina kala fikiri maskaxdaada waxa ku jira caafimaadkaada waxa ku jira caafimaadka owladaada waxa ku jira abaay macaan ka sameey sinadana waa lagu burburaa sinada iyo in la sinaystaahuna guriga way ku naaqusaan owladuna waa ku xanuunsataa ar ilaahayana ka timaada laakiin in gabar lagu guursado ee gabar muslim oo soomaali inta lagu guursado ay meel dagtaa raxmad iyo naxariis ka imaato oo muslimna la badiyo ama waa ku tagaysaa ama ku joogaysaa laakiin adigoo naag iska ilaalinaya gabar soomaali difaac uga jira yaa sida ma taqaana ay waa dhayska yaalsha amal adigoo ku ay gabar soomaaliyeed iyo sanimankaan cudur inay keenin kaamirooyin iyo sanad duubin bilaad lagu ma karsoona karo maan doonto qisa leegay sheekay ilaa ay hadda yaaban nin dhaw inta gabadh islaamid guursaday la seexday markuu la seexday guursaday yiri saaxiibe sheekay aan ku keenay beeno waa adigana kuma aqaan ka sheekay waa dhacday waa inii soo wadaa waa dhacday hadaba gabdhaha yaryarna waxaan leeyahay ragga noocaas ka digtoonaada ninkaaguna waa ninka gabdhaha islaamiyeed ka oysiiya ee kaamirooyinka ka duuba adigana kuma naxaayo nin asagoo candhadiisa xiftisa waayo taadana ku xifti maayo warsiisa bilaadnimo ninku markuu naftiisa qadariyo ayuu adigana ku qadariyaa markuu aabihiis qadariyo ku qadariyaa laakiin nin asaguba naftiisa abaay macaanta meel ula ee alcabaaskiisa tasawiraan ka qaada shaaricyada ku diraayo inuu adigana kaaga inta diro oo wax ka raadsada waxba lama ahanay lugahaaga isku qabso ninka iska ilaali caafimaadkaadana ka fikrada owlaadaada caafimaad kurisa furinkuna barobleema keeno haddii laysfahmo waa owlaadaada ayaa kuu koray warba gabadhaan walaashaya lasoo taliya ilaahayna waxaan kaaga baryayaa meesha qeyr ku jirno ilaahay ku waafajiyo gabar masaakiino soomaaliyeeda tahay ilaahay ummadiisa ma dulmo laakiin annaga isdulanna marka ilaahay waxaan kaaga baryay hadduu gurigaas qeyr ku yeelano ilaahay ninkaada kuu soo hadiyo hadduu shir ku yeelo midka qeyr badan inuu ilaahay ku siiyo owlaadana alla kuu xiftiyo gabdhaha soomaaliyeed oo ninkaasoo kale iska ilaaliya kuma tegan gabadhaan walaashiina wixii tala iyo tusaale bliis ugu soo qora intaa muuqaalka muuqaal leh ku kulmeen de muuqaalka leegtiisiyo siina sheergaray inshaa allah.